ci ilaahay ku jiro shirkaasi inuu ku qabsoomi karo marka roobku da'o oo ku siman 15ka bisha abril 15ka bisha abril si chaanis loogu helo insha Allah ta'ala inay gudeeyo dabadba dadku kaga soo qayb gali karaan looguna tababushaysan karo golob kalabaad waxay gudiga qabanqaabadu soo jeedisay oo soo jeedinaysa goobta shirku inay noqoto markay rayiga dadka ururiyeen gobolka Togdheer gobolka Togdheer insha Allah ta'ala waxaan jeclahay labada qodob ee gudigu ay qabanqaabadu ay soo jeediyeen oo ah hawshii loo diray ee laga sugayay inaan u soo gudbino gudiga guud iyo gudiga mustabeedka salaadinta si ay u ansixiyaan oo ay ugu dhawaaqaan wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اما بعد سيدنا ودوكسون هاي سيدنا قدوبيا قدوبيا قوان قابض وشيغي وحن كنا واقنا الشركة لحدي بشي ديسمبر انت اصنع وحكو هولانا ايام سيدي اقول لما يستري لحاين قاب كووها بون الشركة نوقب سومي لها تلوين كاس iyo xogoorun inta kadib aniga gudiga guud baa soo gudbiyeen marka gudiga guud waxaanu aqbalay hawsha ay ka soo shaqeeyeen ee muddadana ay laga dhigo 15ka abril goobtana laga dhigo gobolka Togdheer sidaas aan ula aqbalay mustanbeedkii salaadiintana waan u yeernay guud ahaana salaadiinta ayaanu insha Allah ta'ala shaacin doonta marka dhamaan waxaanu leenahay dadka ay khusaysay arrintan ee beerweynta garaxis gudaha iyo dibad ka soo qayb galkeeda waqti baa la idisiyay ku haboon waqtiga la idisiyay in la dhowro oo la ilaaliyo oo xilligiisa lagaga soo maaragtay qayb galo goobtana waa gobolka Togdheer dibba goobta isla goobta ay tahayna insha Allah ta'ala marka la kala doorto ayaa la cayimi doona biidnillaahi ta'ala hadii aad badmaadsantii waxaan ku soo dhaweyn doonaa salaadinta ka hadli doonta sodan cabdiraxmaan cabdilaah oo good baa insha allah inagu horeysiin doona insha allah سيدنا نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام الله يهديك يا هدف امين ارمي الى الهي ابو هي نصي اكرم الدخيل قبا الله ينقصي سيدا لا شيغي وحمانته لوغو يي هدان نحي بقرده يسلادينتا الخدمات كبيرش جرحتيس او هو غامل اي سبتاك بكوي ان مارك تشركي بيرش جرحتيس اي بودي دو هورو شيرتي اي مادي سي سيدا كمقليسين قرود يغو هريسه قبا قابده يي بودوميا بودي غوبا in maanta aanu ansixino waanu gudoomino sida ay sheegeen shirweynaha beesha oo ah shir dan iyo mustaqbal lagaga tashanayo qarannimada aayaheeda lagaga tashanayo waxaanu la qaadanay inaan u gudoomino guddiga qabanqaabada iyo guddiga guudba sida ay soo gooyeen 15ka Ibriil iyo goobta oo Togdheer in lagu ansixiyo lagu qabto waxaan leenahay loo diyaar garoobay hadii la hayno noo daayo wax kasta u baahan yahay intayna waqtiga gaarin halaga taabashaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sadaan Cabdiraxmaan aad iyo aad u mahadsanahay. Adana waxaan ku soo dhaweyn doonaa insha Allah boqor Faisal Cusmaan insha Allah ta'ala. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Tuma salaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin wa ba'du. Dhammaan ugu horeen waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wa salaam. Waxaan uga mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada hawsha weyn ay soo qabatay. waxaan uga mahadcelinayaa markaad go'aanka ay soo saartay waana ku raacnay waana u gudoominay iyadoo nagu horkacay suldaankayga guud ee beelaha garaacs labada arrimood ah inuu shirku dhaco 15ka abriil iyo inuu goobta uu ka dhacay ay noqoto gobolka Togdheer cid walba oo beelaha ka mid ah oo garaacs oo meel kasta joogtana waxaan leeyahay waqtiga ilaaliya qurba joogtana waxaan leeyahay intaan waqtigu gaarin ugu yaraan wiil ka horkaalaya wabillaahi tawfiiq يا أبو بقفة سلام هات سيئي هات روح نبت بدونا بخور رابي يوسف عبد الله إن شاء الله وحما هاد نقل وين اسو تشيدين ايا الهي با مهد لها قد ده
oon u raacinayo weliba duco iyo dadaalkay sameeyeen oon aad ugu hambalyeenayo. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Sidaa ay sheegeen muddada ay soo gooyeen iyo gobolka ay ku qabteen oo gobolka Tagdheera iyo muddadoo 15 April ah waanu ku waafaqnay, waana eedsanahay, waana guddoon oo aad iyo aad ugu mahadsan gudayadan waxaan leenahay haloo diyaar garoobo oo ha laga soo qayb galo shirka guud uu leeyahay garxaji suweyne dhammaantiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Alxamdulilah boqor wuu mahadsan yahay boqor raabi. Runtiiyo gabagabadii waxaa la soo dhaaway runtiiyo gabagabadii waxaa la soo gaadhay inuu suldaanka guud Sultan Maxamed Sultan Cabdulqaadir Sultan Cabdulaahi Sultan Diriye ugu dambeyn inuu ku dhawaaqo. Waxaana idiin cadaynaysaa midnimada iyo isku duubnida isaga ku hogaamin doono sharxaan iyo dhammaanba marka suldaanka guud baa kusoo dhaweynaya kusoo dhawey Sultan. waxaan u baaq u jeedinayaa xukuumadda dagaalka ka soo cusboonaaday deregooyinka meesha laba beelood ku dagaalamay maayaan beel iyo xukuumad ba fuuro dagaalada cidda hubkan iyo rasaasad bixinaysa ee dad cidda kala siinaysa waa xukuumadda nafteeda. Waana dagaal hal joojiyo af maaha dagaalka xukuumadda ka dhex baxa faraha kala baxa labada beelood dambay ku heshiinahay dantooda ay isu keenaysaa laakiin beelna xukuumaddii ha hubayso beelna faraha laga laabto noqon mayso. Hadday sidaa u dhacdo waxaan ballan qaadaynaa beelaha iyagoo dhabi garxajoo dhabi inuu ku biiro Soomaaliland ay ku biiri doonto beelaheeda qaarkood dagaashaa waayo xukuumaddu waxay waddo waan aragnaa beelaha kale Soomaaliland way arkaan waxbay adiiq la isugu kaayo qarin shalaytaan la lahaa sheegaan sheegaan yaadu haddii adna madaxweyne sheegaan baa doqon ama madaxweyne Soomaaliland baa doqon miiso waanu leenahay jooji dagaalka adugu aad ku darsanayso ciidanka ugu bixinayaan rasaasaas leenahay keedii ma urshad fari ka furan baa jirtay waligay iskada baasha taa xukuumaddun ba la siinayaa reerkeeda waxaan leenahay dagaalka joojiya faraha kala baxa xukuumad ahaan iyo ciidan ahaanba meeluu iyagaa nabdi doona oo nabadoodu ka tirsan doona waa qaar waxaan gaarsiinayaa beelaha Soomaaliland oo dhan inaanay shaqo ku yeelan arrintaa ay xukuumadda u soo jeediyeen dhaliisheeda. Asalaamu calaykum. Muddada shirka sidaa lagu go'aamiyey ayaan ku guddoonsanay oo ku guddoominaya 15 April iyo goobta Tagdheera. Asalaamu calaykum. aqil waa shabakada wararka gaarada news live pad ugu jirta bulshada oo ku daawareysa marka ay shirka waxa jiraa wax lagu qabanayaa burco 14 April 15 April waxa uu soo jeedinaysaa bulshooyinka ku daawareysa gaarada news ku xiran bulshooyinka daawareysa soo jeedinaysaa wax kasta oo baahida shirkaana dayntooda ay qaataan waqtigi sanaa ilaaliyaan wada tashi muhiima baa ka soo bixi doona marka insha allah tacaala waqtigii sanaa ilaaliyaan waxay sugaan aad u mahadsan tahay
maxaad ku dirsanaysaa adiguna maxaad bulshada soo jeedinaysaa ku daawanaysaa مكان ديالهم بحيه